aniga waxaan qabaa weli dowladda gaar ahaan xafiiska madaxweynaha inaysan weli si niyad sami ah oo dadku korkiisu waa wada indhaa layid waa yeel korkiisu waa wada indho dadku ay wada dareemi karaan inaysan doorashadii u aqbalin ugu diyaargaroobin dalka waxa uu galay doorasho oo waxaa durba lasoo doortay xubno ka mid a aqalka sare ee dalka حكومة الصومالية <applause> وهجامين يا رئيس محمد حسين رابلة أيها الجور أمانكا أمان كدورشدة ذلك سأسوى تهوي <applause> ولي واحد جرى ولا عي قبان لنعيد يا سياسة ودنك مدحويني هراء هيرشبة لمحمد عبد وارع وعن قط ككل حريرة أيام ويدي بل واحد وكم عنا شقذا ورئيس الوزراء الصومالية هي حل لاجو واجب كيسير لايد مضي دورشدة ذلك أيالله رنتي رئيس الوزراء soomaalidoo dhammu ay wada qirtay waa nin wanaagsan oo niyad fiican xaraaradii siyaasadda iyo dhibaatadii taagneedna qaboojiyey meel fiican keenay soo celiyey laakiin welwalka -wel jiraa waxaa ah xaraaraddii de waa dejiyey laakiin wax badanu weli waa socdaan oo xun oo u baahan in mataqaanaa axal laga gaaro وقرتي محيي المركب وحيا ما هسحونا يا سعوداء يا سوداء رونا هانتي دادكو نياد وداك فر نياد وداك بادن او احريز الوزارة هسيين اي اي كوس سبرين ميه هاي ارميه اللوغو بالا ماي واح بادن وكم فولين حسارة دي حمر سيدي اللوغو حالي اي واح با كم فولين ولي وحا سعوداء بار تلمامات سولة بار تلمامات سنايو داد دولة دا كاركتدوان <applause> o ama arai am siyaaiyii oo la bartilmaameedsany qaa mshaa laga gooy qaar si kale la yeelay wayaalaaasna way a wayai raslwasaau baaada in wa ka aba doon w muqata in arad hoose oo sida ldwy ka wli ladu lg kuleasidaas daraadeed niyad wanaagu ilaa ad unbu ku gaasiin karaa ddmarka ugu dambysa waqabaday rabaan kol haddii sida la sheegayo madaxtooyada iyo madaxweyne farmaajo ay abaabulayaan waxaan ahayn wixii lagu heshiiyey oo la sheegayo in doorashada weli ay villa soomaaliya saamayn ku leedahay maxaa u kala saaran xukuumadda iyo madaxtooyada oo dadka soomaliyaed ay ogyihiin waxaan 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 marmarka qaarkood aan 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 an aan aan fiiriyaa oo soo xasuustaa yacnii xayawaanada waxaa ka mid a kuwo intaysan mataqaanaa kuqaniinin marka hore waa ku afuufayaan markay ku auuaa msiaaanuunka ka baabiiyaan kadibay ku aniinayan adhoaub waaad kusoo toos lugku baaan iyogaanku baadigaaajiit in ralwasaaruuna dadka auuo ooaboojiyo omaeiyo hoostiisana raaadkaodo amnigi raaad ka oo iaad raadkao abaad diiayaan oo maaaa wa isbed hada muuqdlo jeedaana jirin

muxuu ahaay marka niyad wanaaggaasu wuxuu dhalinayaa expectatin badan iyo iyo filasho badan marka culaysku raisal wasaaraha waa uun kusii badan doonaa waa tahay laakiin ware markaan fiirinno ma la dhihi karaa ra-isal wasaare roble waxa uu isku badiyey shaqada kol haddii uu faraha la galay arrimaha siyaasadda gudaha iyo arrimihii siyaasadda dibadda taas oo laleeyahay waxay ka caraysiisay madaxweyne farmaajo sida ad la socotay oo isa dhankiisa

waddamada deriskaahu nasiib daro laakiin waa waa saasaa saasaa xaqiiqada lugahay nugula jiraan waa in la soo dejiyo lasoo qaboojiyo ra-iisul wasaaruhu inuu mataqaanaa arrimaha dibadda wax ka soo qabto oo arimaha gudaha wax ka qabto oo amniga wax ka qabto oo qabaa'ilka wax ka qabto oo cid alla ciddii qayliso n wax ka qabto ayay doorashada ku hagaagi kartaa sababta oo ah haddaanan muxuu ahaay bee-adaas ama environmentigaas xasiloon oo qofku yacni ou n ammaan ku yahay oo mataqaanaa boliiski uysan dhibayn oo maxkamadihii aysan dhibayn oo mat waddamadii deriski aysan dhibayn oo qabaa'ilka aysan qaylineyn yacnii doorasho in la qabtaahu meel kastay lagu hallogashaa marka ra-iisal wasaaruhu tallaabooyinka qaadayaan waa wixii looga baahnaa inuu qabto weliba aniga waxaan qabaa wax badana usii dhiman oo intii laga rabay wax badana usii dhiman ma xuma in ra-iisal wasaaruhu uu dib u saxo haddii ay jiraan qaladaad ay gashay xukuumaddii ka horraysay ama dowladda uu ka midka yahay ee u hogaaminayo madaxweyne farmaajo laakiin marka laga hadlo wakhtiga uu haysto ma yahay mid ku filan inuu arimahaasi oo dhan wax ka qabto wallaahi waawaa runtii sidaad udhigta haddii loo qaato de de maaha wadanka muxuu ahaay n

inta yani aqaliyaadka uga hooseysa oo ku filan in doorasha dhacda laga raba inuu gaarsiiyo dadka qaar waxay qabaan in ra-isal wasaaraha loo dhiibay waddan kala daadsan oo xaalad adag ku jira markay timaado xagga siyaasada oo aan joogin heer doorasho laga hadlo tusaalena waxa loo soo qaadi karaa inay ahayd dhaga waraaba in loo dhiibay ra-isal wasaare rooble saaad sheegaysana wadanku weliba qarka waxu saarnaa inuu dagaal sokeeyo galo oo xaalad adag buu ku jiray marka arimahaasoo dhan ayaa horya aslwasaaraha lama dhii kar alwasaaraa meesha wa loogu dhiibay ayaal soomaali kamaqarsoon iyadoo xamar lees hor fadhiyo oo boqolaal kun ay ka qaxeen oo vila soomaalia kilomitr wax ka yar loo jiro oo ir iyo ir ay tahay oo xabada dadka isugu jirto oo lagu kala guuri rabaa loo dhiibay marka de in lagu ciyaaray waaba ujeedaa meesha loogu dhiibabaad ka garan kartaaba marka taasu taasu maba su-aal kamaba taagnaba taas waayahay waa maxay waxa ugu weyn eeais leedahay waa ku gadaaman tahay doorashada si looga hortago in siyaasad dambe ay dad nooga dhintaan oo qof soomaaliya loo dilo kursi darti aniga runtii horta marka laga soo tago xaaladawa xaalada waddanka ka jirta oo amni darada dhibaatooyinka kaleeto shabaabka meelo badan haysta qabaa'ilkoo diba heshiisiin u baahan Uh, ta guud oo uh, environmentiga guud oo uh, ku xaydaaman doorashooyinka haddii meel layska dhigo aniga waxaan qabaa weli dowladda uh, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha inaysan weli si niyad sami ah uh, oo dadku korkiisu waa wada indhaa layidhi waa yeel korkiisu waa wada indho dadku ay wada dareemi karaan inaysan doorashadii u aqbalin ugu diyaargaroobin

dnyo maaana lasii weeraray maraa iti loosoo gaan baaystay lawaday miy hadii aal lala dagaalamy lasii burburiny miy gaan bia ku abaanaa miya madaxweynuhu inuu mwqifkiisa sheego inuu murashax yaay i inuuna ahayn iyo ajendihiisu caaimaadka doorashada keliya ma ahe caafimaadka soomaalida ku jirta marka aniga waaan abaa arinta ugu muhiimsan oo hadda dadkoo dham ay kor u fiirinaya ina arintaastaay mara adoo a aa khbradaada maantana ah nin banaanka ka jooga laakiin goobjoog u ahaa waxyaabhii lagu heshiiyay caabadihii jirayna wax ka og maaa tala aadsii ad warlwaaarhu rasal wasaarahu meesha wax loogu dhiibay wuxuu la mid yahay taktar oeratn jooga oo bukaan muxuu ahaay isku soo jajabay oo naftu ay qarka u taagan tahay loo keenay markaasoo kaleeto xishood iyo xeerin iyo haddaad saastiraa amaa hebel ku dhibsadaa iyo haddaad saastiraa amaad madaxweynaha kala dhimatiin iyo haddaad saastiraa amaa dadkii kusoo taageeray aad isnacdiin arintu waa ka gudubtay soomaaliya miiskay fuushaa waa isku soo jajabtay meel xumaa laga keenay naftu dhuuntay u taagan tahay waxaa lagaa rabaa wixii ilaahay kugu ogyahay oo weli niyasamidaada sida soomaalidoo dhammu a kuugu ay kuugu riyaaqday ood xaraarada u dejisay ka dhabeeye ninkii dhibsanah oo ha dhibsadee cadliga iyo waxa lagu kala badbaadi karo oo wadankaanu mataqaana doorasho ku aadi karo ka shaqeey intaasaan dhihilay raisalwasaaraha waa tahay aad iyo aada buu u mahadsan yahay maxamed cabdi waare madaxweynihii horeee hirshabeelle ayuu ahaa أو يسوع جوجا مقالة نيروبي قد كا يقوه رميي محمد عبد وارع وحن كده بناي ورئيسي الدورة أو كجها اللي حالة ذاك الدوان وود جك كجرا وحن نكلس عنده أنت هن ولا تو برامج هذا صوص عده هدو الله وود اللي أنت كور رئيس ويا الحسين عبد ودي كم هاد علي دا وش هذا برامج كن أنت إنه مركل كل مدرنو حن دلنا هاي نبض والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليا هن si aad mar walba u hesho barnaamijyada <imitra> ka <imitra> baxa ha noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukuumato ama sabskraybar ka noqoto barta youtube-ka adigoo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno waxaad ku mahadsan tahay ku-xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu waxweyn bay noo tahay mahadsane